waxay waxaanu si toosa u joognaa goobta lagaga dhawaaqayo codadkii ugu dambeeyey natiijadii rasmiga ahayd ayaanu sugnaa. Tan iga dambaysa ee arkaysaan muuqaalkaasi waxa weeye qooniya oo goobta markaasi waxaad aad u soo xirtis fadal laguma kala harin. Halkan waxay la joogo cabdirasaaq cismaan oo waxaa ku dhahday waxa weeye TV-ga qaranka ood garanaysaa wararkadawataan london buu uga yimi inuu halkan toos natiijada idinka soo gudbiyo maalinta doorashada waxay rigaarsantaa hadiiskaas oo kumagareynayaanigamarkaasi nasiib wanaag maanta iyadoo lagu dhawaaqo anaga halka wada joogna maantii la codeynayna si toosa waxaan ku ogahay halkan inta ku xidhan social mediaha inta warbaahinta kala daawatay ka badan dadku inta TV cusub xidhanayo wax laga yaabo in mudan warka soo dooranay anaga isla nicod la wuxuu soo dhigay maanta si ay dadan waxa laga yaabaa waxa la isweydiinayo waxa la isweydiinayo ay ila sadex dib noogu dhigay nimankoodayaasha niyo inagu ku soo dhigay su'aalaha dadka soo dhigay ee kamata su'aasha jawaabteeda in raadinayna aniga iyo cabdisaab inta ugu faraha badan leh marka arrintu xasaasi gaadho waa la yarxaysiya way soo socotaa way soo socotaa way soo socotaa anaga iyo cabdilaahi tifiro daawadayaal fara badan baan helo waa isdilaa sagaalka askeer gaadha sida golba laynoo sigay golba laynoo sigay sida saaka quraacdii beerka geela soo cunabay ugu dambaysay adaa beer geela helay haddii tiradood dhigto hadho waa xanaaqiya hadday badatana hadda maashaan wasida weyaan kaasi waxa uu ahaa cabdisaaq cismaan halkana waxay la jooga ninkii odagaa yaasin reer shafiil wuxuu ka yimi ilaa iyo shafiil buu ka yimi yaasin meesha ka waran xaaladeeda wallaahi cabdilaho dee waaye ralehaada livekaanu ku jirnaa waxa weeye goobtana lagaga dhawaaqaya iga dambaysa halka la salaxay ee loo salaxay waa goobtaad arkaysaan waa halkaa weeye goobtaa lafteeda ayaa lagaga dhawaaqayaa waa miiskaa salaxan goobta waxaa lagu sharaxay calanka somaliland waxaan calanka somaliland hayna laguma sharaxayo dhinaca kale haddaad eegtaan sidoo kalena waxaad arki doontaan waan idin tusi doonaa mar dhow.